xafladan oo ay soo qaban qaabisay akademiga goboleedka afka Soomaaliga oo lagu daafurayay buug oo ay ku qoran tahay daraasad laga sameeyay xiriirka suugaan dhaqan iyo ilbaxnimo ee ka dhaxeeya wadamada Soomaaliya, Djibouti iyo Yemen ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay wasiirkii hore arrimaha dibadda xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, abwaano, aqoon-yahano iyo qorayaal. buuggan oo qoray Dr. Maxamed Daahir Afrax oo ah gudoomiyaha akademiga goboleedka af Soomaaliga ayaa qaar ka mid ah qorayaasha ka soo qayb galay xafladda iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo akhriyay buugga waxay ka sheekeeyeen macluumaadka ay ku arkeen. مسح Soomaaliga anaka akhrinaayay aad u dhacay مسح Soomaaliga wax ma ogeyn laakiin shawaayado oo la dhigay maxaa la rabaa shirnaawad iyo xaswaan maqlay laakiin sidoo ku soo bilowday meesha ku soo bilowday intaysan oo jira taxdiyaadka iyo maxaa waajihay yani dadkaas bilaabay sidee marka taariikh maslax oo dhameystiran markay soo bilaabaneysay waqtigii dhaxa iyo waqtigii burburka inta uu ku soo bandhigaa buuga si faahfaahsan oo qurux badan oo hadlayaa waxa ugu horreeya isweydiinaya waxay ahaayeen sidee la isku waafajin doonaa af carabi iyo Soomaali dood aad u adag ka jirto meeshaas oo anaga noo ah yani dadka ka shaqeeya arrimaha dhaqanka iyo suugaanta iyo xataa siyaasadaba luqadda carabiga iyo Soomaaliga ma labo in la isku bedelo ay tahay mise labo in iskabaan ay tahay misqaadi karaan waxaa ka jira dood fara badan laakiin sida uu soo bandhigay qoraaga Dr. Maxamed Daahir Allah yatawal cumro waxay la tahay sida ugu wanaagsan oo qof Soomaali ah oo garab bixinaya inuu soo bandhigi lahaa ay tahay waxaad la mid tahay nin aanan asaaladiisa iyo jiritaankiisii meel saaniya aan lahayn ardayda anaga nagula wax baran jirtay ee dibadaha kale ka yimid ayaa waxay dhihi jireen idinka af Soomaaliya leedin oo hodan carabiga xataa aan waxba ka baraynin anaga awowiyaasheena Afrika hadaan nahay luqadii iyo dhaqankii ay lahaayeen waa la zuuliyay ilaa English qaar ku hadlo iyo qaar Faransi ku hadlo ayaan wax la baran jirnay waxay yiraahdeen idinka kiina ku adkaysta. Dr. Maxamed Daahir Afrax oo ah qoraaga buugga ayaa ka hadlay sababaha ku dhaliyay qorista buuggan. waxa igu kalifay waxa buuggan xambaarsan yahay inaan qoro oo Allah ka abaalmariyay ay idin sheegeen aqoon-yahanadii soo akhriyay inay yihiin diraasado kala duwan oo waqtiyo kala duwan soo baxay oo jaraa'id kala duwan iyo majallado iyo meelo kala duwan yani ku soo baxay inay yihiin laakiin isku mawduuc isku jaho ka hadlaya ama isku majaal ka hadlaya majaalkaas oo ah dhaqanka iyo halabuurkiisa ama dhaqanka afka iyo halabuurkiisa. wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa tilmaamay muhiimadda qoraalka iyo wax akhriska u leeyihiin bulshada isagoo qoraaga uga mahad celiyay maskaxda uu geliyay buugga. marka kulankan oo kale markaynu yeerano waxaynu yeelanaynaa sansaanta dadkaas aqoonta jecel waxaynu bilaabaynaa inuu wax akhrino waxaynu bilaabaynaa inaynu buugaagta tadaawulo ama isdhaafsano waxaynu bilaabaynaa inaynu ka falcelino waxaynu bilaabaynaa inuu wax akhrisano waxaynu noqonaynaa Faaduma Zahra iyo Cali Xalane iyo Dalxa iyo ustaadkeena weyn Afrax oo kaleeto oo aan laga dhargeynin sheekadooda iyo of course xildhibaankeena garab istaagta wixii aqoon iyo dadaal oo dhan ah. Said Umar Sheekh Ismaaciil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho.